المناكسين دقيسيال كسودو واد قطب بدو قوا وين ورك دور نمي ورباهن تهيران وين قطب بداتكو مغلي دونتان وركين نوحا كميدا فافاهين ديراد اهو لغا هلية دقال علو سو دحي عيدمد الدولة ديال شباب او كسعودا ديگان كجعبو اي قبل كهيران كسارة كلا دوان نوكا دشي عيدمد النسي عيدمد ديگان كيلو يغان معوشلي دو حالي كدعي دقمد برقدي دي قبل كهيران dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markala digniin ka soo saartay xaaladda la xiriirta duufaanta Elono dilto shaa Osaka markala lagu fuliyay askarka tirsan ciidamada xoogga dalka kuwaas oo dilal kala duwan horay ugu geysan magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur galay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta xariga ka jiray dib u dhis lagu sameeyay wadada Filaberia ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho heerka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kormeeray xare ay ku sugan yihiin ciidamada tababarka ku soo qaatay waddanka Eritrea oo dhawaan la keenay gudaha Soomaaliya akhbaraadka dibadda ee warka durnimo waxaad ku dhigaysaa doontaan kooxda Hamas oo shuruud ku xirtay siideenta 15 la haystayaal reer Galbeed soo gudbinta warkan waxa idii soo rageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Marka isku soo laabasho wanaagsan dhageystayaal intaasii waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona ee warka durnimo warbaahinta Hiraween bal imkanu diyaar garoob qodobadaasi qodob kale intaas ka sii faafasan wada jir durnimada Mustafa Cali Cadow iyo Qaraa Abdullah Ismaan haddii aynu ku bilowno faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Jicibu ee duleedka degmada Burburde. Dagaalkan ayaana waxa uu bilowday abbaar 9kii barqanimo ee maanta ilaa iyo haatan waxa uu ka soconayaa deegaanka Jicibu oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qasaare kala duwan ayaa la soo wariyay inuu dagaalkaasi uu ka dhashay ugu yaraan 10 qof oo ah dhinacyada dagaalka ayaa la soo wariyay inay ku geeriyoodeen dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Jicibo wiilana ka soconaya isla deegaankaasi wariyaha Yaseen Cali Axmed oo ku sugan deegaankaasi ayaa goor dhow qadka telefoonka kula hadalnay waxaana uu faahfaahin kooban uu ka bixinayaa dagaalka ka soconaya deegaankaas abdullahi ma sanahay waxaan ku sugannahay deegaanka Jicibo oo golaha hoosiga waxaanu hore saakay abaar dhacday dagaalka oo geysi ka bilaabay weena oo soconaya dagaalka waxaa jira qasaare lixaad leh oo ka dhashay dagaalka muddo uu soconayay qasaare waxa uu kala gaaray laba dhinac ay dirad u dhaxaysay ilaa 8 aag ayuu dagaalka ka sugan yahay ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagu dagaalkan ku qaatay xubno ka tirsan dagaalka uu ka bilaabay wili waa soconaya waxaa jira qaar ka mid ah dadka dowladda ee deegaanka oo dhaawacay dhimasho ku soo noqday dagaaladaas ee gaarsiiyay degmada Burburde ee gobolkeena halka qaarkood ma gaarsiiyay magaalada halkan ee gobolka Hiiraan xoogaa la geli karin kooxda Al-Shabaab guud waxay ku waramayaan in dhimashada xaggooda ay ku dhowdahay ku dhawaad 20 iyo ka mid ah kuwa iyagu u dagaalamayay dagaalkan wili waxa uu ka soconayay 8 aag ee uu saabku ka bilaawday laakiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka mid ah taliyaha qaybta taliyaha ururka 41 iyo sidoo kale madan xaabdu qaadiyada jamshaleba ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta dagaalkan hoggaaminaysa wali aayag rasmi ah oo la kala qabsaday ma jirto deegaanka Jicibo waa dhul buur ah ayay ciidanka qaybtani saareen halka buuraha qaarna xubno shacab wali ay saaran yihiin gacanta sareysa wali ciidanka dowladda ayaa leh maadaama iyagu ahayn kuwa weerarka soo qaaday isla markaana loo talaabashiisanayay weerarkan ku dhawaad 15kii maalmood ee yasi ma umaasan yahay isgaarsiinta deegaanka oo aad u culus awgeed qasaare kala duwan ayaana sidoo kale ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Jicibo oo hoosaga degmada Burburde ee gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaana howlgallo kala duwan waxay ka wadeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Baladweyne iyo sidoo kale Burburde waxaana sidoo kale Jicibo ay ka mid tahay goobaha ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab dhanka kalena qasaare sababay dhimashii dhaawac dagaal sababay dhimashii dhaawac ayaa saaka wuxuu ka dhacay degmada
degmada beer gidiid ee gobolka Hiiraan faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay weerar sabab dhimashii dhaawac oo ka dhacay saaki degmada beer gidiid ee gobolka Hiiraan dagaalkaana ayaa wuxuu u dhaxeeyay ciidamada nabsugada gobolka Hiiraan iyo ciidamo hubeysan oo qabiil ahaan u hubeysan dagaalkaana ayaa waxa ku dhintay inta la xaqiijiyay hal qof sidoo kale waxa ku dhaawacmay tir dhaawac oo gaaraysa ilaa 3 ruux ciidamada booliska dagaalkan ayaa wuxuu ka dhacay si gaar ah saldhiga ciidamada booliska ay ku lahaayeen degmada Beer Gidiid ee gobolka Hiiraan dagaalkan ayaa wuxuu bilaawday kadib markii ciidamada milishiyad ah ee saldhiga weerar ku qaadeen dhowr toddobaad ka hor milishiye kale oo galgaduud ka soo jeeda ay ka dhaceen gaari xamuula waxaana sidaasi kadib iyaguna xal milishiyada ay wadada u galeen gaadiid safar ahayd ciidamada nabsugada ee gobolka Hiiraan ayaa xal soo xirtay ehelada milishiyada gaariga ka dhacay degmada Mataban iyo deegaanada Hoosimaada waxaana weeraray saldhiga Beer Gidiid dad arintaasi ka carooday xiisad dagaal oo arintaasi ka dhalatay ayaa maanta ka taagan degmada Beer Gidiid ee gobolka Hiiraan wixii faahfaahin ay ku soo korro waxaad ku rigeysan doontaan wararkeena dambo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay soo saartay digniin horle oo la xiriirta duufaanta El Niño faafaynta warkaasi Cabdinajiib Saaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxay soo saartay digniin horle oo la xiriirta duufaanta El Niño taasi oo ku aadan waxyeelo xoogan oo ka dhalan karta roob mahiigaan oo la saadaalinayo inuu ka dhici karaan qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa weli socda digniinaha ay bixinayso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha gargaarka taa oo ku saabsan roob xoog leh oo la filayo inay dalka ka dhici karaan xilliga dayrta iyo weliba inay biyaha wabiyada dalka ay kor u kacaan islamarkaana ay keento fatahaado agaasimaha waaxda saadaalinta iyo kormeerka biyaha ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka ee dowladda Soomaaliya Axmed Maxamed Xasan Ullaah la warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in roobka la saadaalinayay qaarkood ay bilowdeen qaarna ay weli dhammaan yihiin wuxuu yiri meelo fara badan wabiyada ka fog waxaa ka dhacay fatahaado aan markii hore la filanayn taa oo soo degdegtay sida magaalada Baydhabo uu roob xajmigiisu leeg yahay 250 meel uu sababay khasaare xoog leh sidoo kale magaalooyinka qaar oo ay ka mid yihiin Luuq iyo Baladweyn iyagana waxay ka dhaceen fatahaado kuwaasi oo aan ahayn wabiyad balse ay sababeen roobka sidoo kale waxaa la muujinayaa walaal la xiriirta khasaaraha roobka toddobaadyada soo aadan ku soo raanay keentada ka mid ah dalka gaar ahaan kuwa ku jiraysan deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya deegaanada ku teedsan wabiyada waxaa ku jira barnaamij loo diyaarinayo muddo hor leh taa oo lagu sameynayo dhismayaal waxaa kaloo jira diyaar garow sidii looga faa'iidaysan lahaa sidii dhismayaashaasi u yareeyaan khatarta fatahaadaha ayaa lagu yiri waxaa kale uu sheegay in dadaallo kala duwan ay ugu jiraan sidii ay u yareyn lahaayeen khatarta roobabka la saadaalinayo isagoo bulshada deegaanka faray inay ka fogaadaan aagga wabiyada iyo meelaha khatarta ka imaan karto deyrtan hadda waxaa la saadaalinayaa muddo 6 bil ka hor ayaa la saadaalinayaa ayuu yiri in la heli doono roobab xajmiga loogu talagalay ka badan kaa oo ka dhalan karta khatar waxay isugu jirtaa in sare ay ku ekraan wabiyada taa oo keeni karta fatahaada ayuu ku yiri isagoo warbaahinta la hadlayo dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay ka digeysay dabaylo laga cabsi qabo inay duufaanta El Niño dalka ay ka dhacdo taasi oo la saadaalinayay inay kusoo wajahan tahay meelo ay ka mid yihiin dalkeena Soomaaliya yahay Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo nala socodsiinaya warkaasi dil toogasha ayaa saaka mar kale lagu fuliyay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka kuwa oo dilal kala duwan ka geystay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Baryara Xaamud ayaa soo jeedinaya warkaan ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta xukun dil toogasha ku fuliyay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada booliska iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaasi oo horay dil u geystay magaalada Baydhabo labada askari ee tirka la geeyay ayaa lagu kala magacaabaa Yuusuf Isaaq Nuur Aadan iyo Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol waxaana hore xukuna dila oo qisaasta maxuumiinta ay dilaan ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida XW xoogga Yuusuf Nuur Aadan ayaa maanta magaalada Baydhabo loogu oofiyay qisaastii marxuun Yuusuf Xaaji Xasan Madkuus oo uu dilay kadibna ceel ku riday si aan loo arkin meydkiisa sidoo kale XW boolis Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol ayaa isna loo toogtay dilka Sheikh Cali Axmed oo ahaa waayey 65 sano jir ah dilka Sheikh Cali ayaa yimid kadib markii marxuunka uu isku dayay inuu dilaaga ka waaniyo isbaal u taali gudaha xaafadda
المجال هذا بيدوب ويحرنتكم المجال كمامر كفر قلبيد عشان المؤمن حسين عبد الله يوأهك وحجان كحرير يا جود إذا ما خرب كسيد يا فلنت توقف شد كذب وبعدين تلا علي تاريخ عمر كي عاي لبدي بشي كوباد لبكون أفر يتوان وحي محكمة درجة كوباد إذا ما دقرب كسيد قريب تلحدنات أفر يستي دعوت عقابات كيلوها استي ذي سنة عن كديجلي دبل حوج يوسف إساق نور آذن مرقان إن فاضم ورداره صد الجرة كل شيء دجن بيدو كترسن عيدا كتلسك قيبت لحذنات حوج دلك الصوماليات كاسو حفيز كحرالين تعيدا ماذا قلب كسيدة قيبت لحذنات كسو إيديي إن أوصي برير أه أدلي مرحوم مصطف حاجي حسن متكوس علي تاريخ ومركي أهيد سدحي لباتن كي بشي سقالات لباكن سدحي طوان كدبنا او عيل كردي سيو او قريو ديل كاس او كدعي دقمدا بايدابو وحينا محكمة دا كوحو كنتي ديل توغشو اه او اه قساستي مرحوم مصطف حاجي حسن متكوس علي تاريخ ومركي أهيد أفرتي بشي كوباد لباكن أفر يطوان سيدو كالي تاريخ دو مركي أهي سغالي لباتن كي بشي سغالات لباكن سيدي يطوان وحي محكمة درجة كوباد عيدا مدى قلب كسيدا قيب تلحدانات وفريستي دعوات عقابات كي لوها استي ريساني قعنكو ديقلي ديبلي بول آذن محمد حسن إبراهيم بغل إنا فاضمو عربو حسين أفر يطلباتن جره كل شيء دقن بايدابو كاترسان عيدان كبوليس كمامول ككوفر قلبيت كاسو حفيز كحيرالين تعيدان مادا قلب كسيدا قيبت اللحظانات كسو ايديي ان او سي برير اح ادلي مرحوم شيخ علي محمد حسن تاريخ دو مركي اهي سيدا اي طوان كي بيشي سيداد لباكن سيداد يطوان ديل كاس او كدعي ديقمادا بايدابو وحينا محكمة دو كوحو كنتي ديل توغشو اح او اح قساستي مرحوم شيخ علي أحمد حسن تاريخ ذو مركي هيد كودي بشي طوانات لباكن سيدي دي طوان مانتا وي تاريخ ذو تاي أفري لباتن كبشي طوانات لباكن سيدي لباتن وحا لقوة ذا فوليي حكم سنياشا حكم كي ديلك أها وي هيا عدكاسن وحاو دنبي وركي وري هيا محمد بريرا حامدات بو محسين هاي مركنة هدي أن نقدوميها قبل كبنادر راح ندق مجلدا مقدس يوسف حسين جمعالي مدالي هي حرق وحو كجري ودم مهم وه أو كتلة مجلدا مقدس جارهان دجمد وبري ففانيت وركاسي شكر بريرة محمود ياسو جيدنيسا قدوميها قبل كبنادر أهنا دق مجلدا مقدس يوسف حسين جمعالي مدالي هي ما أنت حرق كجري اسمها ودم في ليبيريا دجمد وبري ودوال لغو ديساي اسكوتاشيغا دادك رير وابري يا برامج كدالكا اغهال دور ركودسو مناسبة دحريكا جاركا ايا وحا قوجوكا اها قدوميكو حيانك اميجا سياسة دا مامولكو قوبلكا بنادر قدوميه هولاها قود اي مامولكو قوبلكا بنادر تاليكو حيانك ايدانك ايلالادا ديانك حمر يا مامولكا دقمدا وابري قدوميها قول كبنادر أهنا دوقة مقالة المقدشة يوسف حسين جمعالي مدالي أي أغو باقي ملشادة عاسمة دي إني أقعان هور مرينة مقالة إي إيرانينة نبدكرية إي سدو أكالك قيب قادة شادة باسمها ودوين كا قدوميها قول كبنادر أهنا دوقة مقدشة أي أجولاي شاني تمنكي دي لابوكن صدحي لاباتن لغح دقاي باسمها ودادة آسمان لسوقة بقبي إسلامر كان لحريق جري إسكو حرتا إزغوزك شقالها إلا إي ودادة كو إلا باتك أكتوبر إي دقمدا وابري قبل كبنادر وكان قدوميها وقال ليا حريق جركا ودادة سي سوى كالمهمدة إلا دهاي باسمها ودوين كعاسمة دا وان ربنا إلا إلا شتين نظافة دادا إلا تكي إلا شتين قليها بورسك إيا بانقبدا إيا قروين تلدعا أيو انت جيحان كتغا انا اتقعان دكا قبتين على الرباء محيالا ادنكا وحكاد ستان قاران كلي ادنكا قادي ايا عشور الدولات دواصي دفكا ايكا قادي ايا دلكا يكون سهل دولار بركي لسو قوية ايا جنبر في كالمدي قناع سطرة ايا مدهر قليل مرقوا اسكاشي مرقا عالان اي دلكا يكون سهل دولار وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن أنا
waxaan rabnaa dadka inaan dareensiino hanti ay wada leeyihiin inay noqoto wadadu say u wada ilaashadaan. Sidaa darteed reer waa beri waa ku mahadsantihiin dadaalkiina ardada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaashaba intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. مركز الاقتراح ده وداني مش بيد جيدا محل كام الدكان كام بقال كام ما عرفت الواحد كوي على سيد اللي يدا إلا مرة واحد حي ملا سيد أصيل وحي كم موجود يساقره لكن مركز بوشش موجود يسوع أما سب دقارة موجود يسوع وإذا كفول فمانيسا تاسنا وحان لها كايل عشادا يعني ترتيب ترتيب لها دي كسو قلين قفك هذا ركتين إنا الحوغا كسو ترقا وحان لها دي كجوك أي اللي ديين تاسنا وحان ربعين أنت دوينا عنو انت أسكت ديب وابدري وابوين تايم هل وحمسونتي وضدي بوندوني كاوس مريسو أنسلوتي وفيها موسكين لديح دقاي وابدري حمر جدبي كده حيسا تو بري خاص وطاي وعرب من أمريكا ودلا ودوين كعن هذا كل حنا أيوة الحافلة قلة أنت الروبين لقد نجوا إذا سرير لسه ما بنا رمنا ودك استوى دلا كبر حيس أنت الروبين التين وبر الحالة إذا حافلة حافلة وقال سنة كم تهاي سن wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa kormeeray xirada ay ku sugan yihiin ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea Cabdi Axmed Xuseen Cabdiir ayaa soo jeedinaya warkan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay kormeereen ciidamada dhawaan lagu soo xiray wadanka Eritrea toobar kuwaas oo la keenay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya saraakiishan waxay kormeereen tiriska ciidanka heer weyn oo ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaana ay kula dardaarmeen in la sii laba jibaar dagaalka ka dhanka Al-Shabaab gaashaan leh Xasan Ciiraaq oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu la dardaarmay ciidamada militariga Soomaaliya ee lagu soo toobaray wadanka Eritrea kuwaas oo qayb ka noqon doona wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab gaashaan leh ayaa waxa uu baaqay in la sii laba jibaar dagaalka ka dhanka Al-Shabaab maadaama heer gaba-gaba ah uu marayo marka uu horeysa waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo hambalyo hambalyo aad iyo aad waxaanu muxaalin ku soo dhaweynaynaa waxa weey dalkiini iyo dadkiini aad inta badan waxa wax u soo baranayseen waxaan leenahay soo dhawaada cadowgii muxuu aad u soo taabarateenna waxaan rabnaa hadii ilaahay iraado si geesanimo ah inaad muxaal uga guulaysan doontaan baan rajaynaynaa waxaa kaloon idin leenahay مرحلة aad ku soo aadeen waa marxaladii dawladda Soomaaliya iyo muxuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ugu wanaagsanaaba inuu marayna cadawgii waxa weeyaan muxuu aad dhabarka laga jabiyay cadawgii waxa weeyaan laga guuleystay oo waxa weeyaan istaba raac inuu baahan waxaan rajaynayaa kuwii ma garanaysaa hadii ilaahay iraado dabar jari lahaa ee waxa weeyaan istaba raacin lahaa inaad noqotaan baan rajaynaynaa waxaan leenahay mar walba haddii ilaahay iraado xoogga dalka Soomaaliyeed askartu iyo saraakiishu waa loo soo kala horeeyaa laakiin waxa weeyaan hal doon baan wada saarannahay doontaasina waxa weeyaan inaan noqono xooggii dalka Soomaaliyeed inaan noqonaan u baahannahay waxaan u baahannahay cadowgeenna inuu muxuu kow Al-Shabaab yahay sida kansarka inaynu muxuu isaga goyno oo inu nimankaas sida adag ula dagaalamo yaan doonaynaa hadii la yiraahdo waxaan rajaynaynaa hadii la yiraahdo oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inaga maxaa sugaysaa tallaabada iyo go'aanka aan ka qaadano maxaa nimanka cadowga nimanka cadowga ummadda Soomaaliyeed meel bay uga soo wada jeedsatay waxaana soo maray waqtiyo aan maxaa magaca Al-Shabaab lagu dhawaaqi karin waqtiyada maanta waa laga gudbay shacabkiiba ku dhiiranaya oo xabadda sanka ka gelinaya ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa meel walba qabsanaya madaxdii qaranka waxa weeyaan tuutaha u wada gashatay intaasoo fursadood inagu haysana waxaan leenahay hadii la yiraahdo inaynu maxaa inaguna muujino waxa weeyaan
سيدنا نملك محاو مدى الصوماليات وقام الله والدنيات إنه محاو كل منه شهاد إنه كل منه شهاد بان كتراي نمان كاسو حويا نكي الله دقالما ملاح لقارن كو حويا يمحاو علماء الصوماليات وحال إسلقرتي إنه خواريتيهم إنه حويا نكي دلا وكتنا تغيو نكي أي دلا نوين محاو كنا تغيو qodobadii gudaha warka doornimada warbaahinta hiraan weyn ayaa soo dhageysateen markana dibadda hadii ay inta aanan aadin xubinta ciyaaraha Cristiano Ronaldo Messi Ribery Van Persie درون اصلا دیگه استان مان تو آنکوی دو نکلمه یه حل لگه ایاره ویاره دیگه دو نخاره دیو یه ترتان کو حساب وان خاره دیو به یوفا جاب یونس لیگ اصلا وان یه عاو مرکله کلمه دی حل ایاره کلان کو مدافیا کن او حوار کلان که رحمری تو هم اصلا یه کارت کو بدعت فرهم تو هم یه لبی وحبو واد کارت کارت کو بدعت فرهم و گروگی دکو ایاریشی اوجامیاش و حین نقد اوجامیاش هریال کبریم لیگ سون ایمن سون ایاره شبق ایاره مرکله sidoo kale hadii aynu kulamo gacaw laga ciyaar doono tartanka ku xisaab aan qaarad yurub iyo fa champions league ka hadda kubada cagta arsenal iyo leicester villa caaway soo dhici doonaan 10 saac caaway soo dhici doonaan 4 saac habeenimo sidoo kale braga iyo real madrid ayaa soo xilligaas waqtiga soo dhici doona 4 saac habeenimo bayern munich iyo leicester sidoo kale 4 saac qeyb soo dhici doona caaw manchester united iyo coben way soo dhici doona caaw 4 saac habeenimo lens iyo bcv dolphin ayaana soo dhici doona 4 saac habeenimo sidoo kale napoli iyo yon barlin caaway soo dhici doona 4 saac habeenimo inter iyo inter iyo salborn waxay soo dhici doona 4 saac 45 daqiiqo sidoo kale benfica iyo real sociedad waxay soo dhici doona caaway 4 saac oo habeenimo kulanka saa caaw loo ciyaaray tartanka wuxuu xisaaban qaar Europe way inta runtii ciyaaraan dib ugu celiyo qaybaha karsan marka Xavi Cristiano Ronaldo Messi ومحسن يهي محمد بريرا حامد ونولس عسين يحبنتي قيارها اي ورك الدورنون بالمركة ناقبارات عالم قد كوغ دور كورون اي مصطفى العدو ورقيز كا The Wall Street جورناليست يكسو بحمريكان كا يا غريين وفشلو كيميد قرشة شلوي وسنين لهيد مركاسي لغوسي دين لها لها استيال ششاية اه او ارك حماس قعنت يكو هيان عددkii shalay ee wargeyska ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in ay dagaalamayaasha Hamas ay shuruud ay ku xireen in ay sii deeyaan 15 qof oo doorashayaa kuwaas oo qayb ka ah dadka markaas la haystayaasha ah ee lagu hayo magaalada go'doonsan ee Gaza ururka Hamas waxa ay markaas ay dalbadeen shuruud ku aadan in marinka Gaza la gaarsiiyo shidaal oo ay markaas dadka reer Falastiin baahi weyn ay u qabaan xilligan inkastoo ay maamulayaasha Israa'il ay hore u mamnuuceen in shidaal markaas loo gudbiyo magaalada Gaza oo go'doonsan iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada marinka Gaza dhinaca kale heshiis markaas lagu sii deyn lahaa la haystayaasha oo dhammaantood haysta baasaboorro aanan ahayn kan Israa'il ayaana la filayay in shalay markaas la soo gabagabeeyo iyo in markaas lagu wareejiyo saraakiisha ururka lanqeybta caas ee ku sugan magaalada ama sidoo kale koonfurta marinka Gaza shabakada wargeyska Israa'il ayaana sidoo kale waxay qortay xog ku aadan inay markaas diyaaradaha dagaalka Israa'il ay si ku meel gaar ah shalay markaas ku joojiyeen duqeymihii ay ku hayeen Gaza si koox ka socota ururka lanqeybta caas ee ICRC lagu ogolaado in ay si nabad ah ay ku gaaraan barta markaas lagu wareejin lahaa la haystayaasha ee ururka Hamas ay sii deen lahaayeen dawladda Masar iyo sidoo kale Qatar ayaana inta badan dadaal ugu jira howlaha dhaxdhaxaadinta ee lagu sii deynayo la haystayaasha ee ururka Hamas ay ka soo qafashaan gudaha Israa'il bishan aynu ku gudub jirnay October 7-deedii warkii duurnimada maanta oo talaada kala socoteen warbaahinta heeraween ayaa intaas ku dhon warka duurnimada si toos ah halkan maanta isla socodsiinayay مصطفى العدو يقرأ عبد الله عثمان فرسمد وكافي عثمان مكران وركا وركا حقيقتنا كوكو نمدون وابه دا وركا دور رمويد الله نمد قليو
wararkii ugu dambeeyay ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay daacadda Hiraan Weyn. Haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiraanweyn.com ama hiraanweyn.net. Radio Hiraan Weyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka.